حفلت سير سرا لوس او داسمي اسلام مركان خلك اي كولو كلا وريغيين غدومي خوره اي غوبلكه باي عمر علي اسحاق عمر بلش او اه ايمن كمدنا كترسن بارلمان ك 12 اي دولتي جمهوريه فدرالكا سوماليا اي سيدو كلا غدوميا عصوب اي غوبلكه باي عبد الفتاح محمد ابراهيم بيانو ايا وها اي كدحداي مغالده بيدو اي خرو دوكمل غاركو كوفر غلبيت سوماليا مناسبه اي خلك كولو كلا وريغيين غدوميا عمر بلش اي سيدو كلا عبد الفتاح بيانو ايا وها غوب جوكا اها باركميدا غولها وزيرده dowlad goboleedka koonfur galbeed mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed odayaasha dhaqanka haween dhalinyaro labada gudoomiye ee xilka kula kala wareegayay waxa uu horeentii goobta hadalada kala duwan ka jeediyay qaar ka mid ah marti sharafti munaasabadaasi ka soo qayb gashay oo isugu jiray wasiiro xildhibaano hore odayaasha dhaqanka golaha malaaqiyada iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi Hawa aku dorong yang dia dek, aku boleh tiba orang ini ya. Anu kau kau mahu yang orang kaya orang kau jangan. Hasbi ilaga esway rogan coba hari. Pemang kasta somali kau rite mahir mantera amhuri kau itu. Kalau orang tempat hilang kaya, afku habu habshan sahaja sablanga mahir mantera amhuri kau itu. Hidup kau tena melujud, beri ganen suruhan. عبد الفتاح محمد إبراهيم والكبري جاي الكبر كباي ما يبقى لنا إيد يد ما سنت وديال كعذارن كي برشيد الصومالية إمام وكي هذا كو حكومة خمعة عاوي لما أنت ما يبقى لين إيد يد كين كفر هسيني أنا عبد الفتاح أنتي والقدر كتبولك ما دام هي باید سپرسی باید سپرسی نه ولی کی به تواناتیش رو می‌واهد دانیلو وایگی که برای او کنار سومالی مگر دارم به نوله مگر عامی اسلامی تو سکوی حفیظی کوری برای حفیظی دیگر نم آبی درایت دارم کفری جوگه کشانه زد ده بکر آب افکن او بیرون برو که آن شورت دارم هر قب آد دکی دیگر دوی بیچاره لکی ولی سوپیه یوگی نم تیوسی ویری از یوگی ये बावर तू से सारे माइंडफुल का खूबी बना रहे कि बड़े को कोई बड़े बॉय कि लास्ट को कोई बॉय लोग हमें बदल सिद्ध बबल और वाला करे और मैं लगाए तो इन देगा क्या निन्न आम का हो दिया कोई निम्न उस देगा का लुगोई बदन या अंदरिस्ती वाले तीरे इन्हें लहापुका हो उनकी दत्ता बदलाए بیروی لحای بیرو حایه خوره که داکس لای نه بگو راست لگم میگردن یه رو آن لطفا نیاو ول هیچ دیگه بسوم از کار با کوتوت شنی لشنا و کارو دنی اما سرسارو دنی اینی لست دنی نه کوتاه بیروی لط اقدای خوره لط اقدای ودی کار کنی وای لکی گیرونه کردوش شنی دونه که با سال تجربه gudoomiye Cumar Balash oo ah gudoomiyaha xilka sii wareejinayay isla markaana noqday madana ka tirsan baarlamaanka 12aad ee dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa wax badan waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii uu soo maray waxaana uu la dardaaramay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay oo maanta xilka sada rasmiga ah u la wareegay Cabd Fatax Maxamed Ibrahim Biyano magacaabi eedi eeda mid ah in dhawaaye Helke gobol kabai, maguwing hakadawaw, walpan hosyan hakadawaw. Degmuin ke gobol kshandeng ni kekobingi, degmuin ke kalamay buaha, surugal mi inganagana, fursud manghali niyana bogo doan sayad. Degmuin ke damangay mbahanayana diyarada, kagal ke sayad, sukuri tu di degmuin kaas idang adabda, دومیاش یه شعب که کنار شعب با آدم سونه همون دیوانه با حیث تو دیوانه ده حیث تون از ولیم بود سر در آدیه می‌این سر گلینه دگمه‌ای که دنبا آده افکوه تایم فر بدن کار دو سینو که حجیزی میلنه متین کی از تو سوخته ایدم بدن خوب ولی یا کب سومین سین دیدار بدن ممکن یا با بلاغه مشاری ادی اسکو قایم گولدن قایم Kami tu jam sih itu besar lebih jitu kali semalam.
Abdulfatah Biyano gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay oo maanta xilka la wareegay ayaa waxa uu mahadceliyay qof walba oo ka soo qayb galay munaasabadaas iyo sidoo kale gudoomiyaha hore ee gobolka Bay Umar Cali Isxaaq Umar Balash waxaana uu sheegay gudoomiyaha cusub Abdulfatah Biyano in ilbaabada ay furan yihiin cid walba la shaqeyn kartana uu diyaar u yahay marka waxna looga baahan yahay inaan qabano aan horum baqarno aanan noqonin micnaha wixii laga soo tageen aan iloobin waxa loo socdana aan tiigsan karno insha Allah qof walbo bini'aadana wuxuu leeyahay inuu hadaf u meel gaaro maanta alxamdulilah waxaan hadafkaygu weynaa uu ahaa inaan u shaqeyn bulshadeeda reer koonfur galbeed khaasatan gobolka Bay ilaahay waa igu guuleeyey marka waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo dhammaan bulshada reer koonfur galbeed khaasatan gobolka Bay ee ugu horeeyaan dowladda maamulada degmooyinka malaaqiyada ciidamada qalabka sida khaasatan qeybaha amniga marka soo dhawaada idin leeyahay wax idinka xiran ma lahan albaab xiran haddaa arki jirteen albaab xiran ma jira markaan Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland